waanku salaamay saaxiib waxaa jira wanyar oo marka uu sidaas u dhasha hooyadii laga qaado oo aanay mar dambe isaga iyo hooyadii is arkaynin waxaa loo geynayaa dameer uu iyada jaqayo ilaa uu marka dambe aaminaba inay iyadu hooyadii tahay marka uu weynaadana waa la tumayaa ama xiniinyaha ayaa laga dilayaa dhogortana lagama xiiro si uu haybad u yeesho oo u cufnaado geesihiisuna aad ayay u weynaadaan maadaama uu tuman yahay isaguna aad ayuu u weynaadaa qoortana aleen ama koor ayaa loo suraa arigana hogaamiye ayaa looga dhigaa oo isaga ayaa foolaad horgala looga dhigaa balse wankaasi waa halyey bug ah oo hogaamin gacan kurimis ah loo dhiibay ilaa ay dameertiinaas nuujisay hor socoto isagu ma soconayo wankaas marka koowaad ee la arko hogaamiyaha u muuqanaya waxaa isaga laftiisa hogaamisa dameertaas laga yaabaa inaad hadda isweydiinayso saaxiib sheekadaas oo dhan maxaan ka faa'iidayaa hagaag ha degdegin haddii aad xaalka wankaas u fiirsato waxaad arkaysaa in badan oo dadka ahi inay xaalkiisaas oo kale ku jiraan dad badan oo sheegan dad taabacsanna leh oo sidii askari ku kalsoon xikmad badnida taliyihiisa u daba socda isaga laakiin haddana xaqiiqadooda ay tahay dameeri dhaan raacday daba socda dameertiinaas nuujisay ee soo saartay iyaga ee inagana halyeeyada inooga dhigtay sifo hogaamiye oo aan ka ahayn aleenada qoorta ugu lushanna aan lahayn saaxiib muhiim ma aha inuu qofka horgalaha wax hogaaminaya noqdaa ee muhiimada waa inuu jidka saxda ahaayo inuu qofka dibka u dambeeya ka noqdaa xaqa ayaa si walba ugu mudan inuu waranka caradiisa iyo horgalaha ka noqda baadilka abujahal hoggaan ayuu u ahaa tolkii laakiin hoggaan baaqday oo xumo ku haga ayuu noqday qaaruun hantiila jiitay ayuu ahaa laakiin hantidiisaas fasahaadka iyo fasahaadinta ayay ka shaqaynaysay fircoonna maalinka qiyaame intii taabacsanayd ayuu naarta u hogaaminayaa ugu horayn dhanka aad ku jihaysan tahay ka fiirto inuu saxan yahay iyo inuu khaldan yahay jihada aad u socoto ayaa ka mudan xawaaraha aad ku soconayso ee socdaalka dhanka ilaahay sida gaabiska ah loogu socdaalaa ugu dambaynta wuu gaarayaa uun haddii uu gaari waayana dhib ma laha ilanku dhimashada jidka ilaahayba waa gaaritaan uun laakiin socdaalka dhanka ilaahay lagaga sii durkayo xabaaraheedu waxba ka anfici maayo oo mar kastaoo ay sii dheeraysaba inay ilaahay ka fogaato ayuunbaa sii badanaysa saaxiib ugu horraynta iska sax dhanka aad ku jihaysan tahay kadibna sida aad doonto u socdaal nabaaddiino saaxiib waanku salaamay saaxiib nin reer miyi ah ayaa baadiyaha ka yimi waxa uu soo galay nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa aatee oo la fadhiyo asxaabtiisii markaasuu yidhi kiinni ayaa maxamed ah alla isduldhig badnaaye saaxiib kursi ka sarraysiinaya dadka kuma aanu fadhiyin dhar maamuus u yeelaya oo dadka kale ka soocaya ma aannu sidanin sida dadka kale ayuu dhulka iska fadhiyey dharka dadka kale oo kalena wuusitay inuu isagii yahayna lama garanayn ilaa la tilmaamo ma suuraysan kartaa da dhacdadaas quruxdeeda iyo sida xaaladaasi ay u sahlaneyd ee ay naftu u farax gelinaysay ma suuraysan kartaa in shaqsigaas ciida iska fadhiyaa uu maalin samada toddobaad joogay ma suuraysan kartaa in shaqsigaas dadkiisa iska dhex fadhiyaa ee aan laga garanayn ay aadamaha oo dhammi maalinka qiyaame u imaanayaan oo ay weydiisanayaan inuu albaabada jannada u furo ma suuraysan kartaa in shaqsigaas maalin jilba jabsaday ee ruugaga ku fadhiistay isaga oo niyadda u dhisaya wiilyar oo uu shimbirkiisii ka dhintay uu yahay ka koowaad ee maalinka qiyaame qabrigiisa la jeexayo ee laga soo saarayo ma suuraysan kartaa in shaqsigaas dharkiisa irbadda kutolanayey kabihiisana gundhiga ku tolanayay arigiisana lisanayay uu yahay shaqhsigii nebiyada tujiyey maalinka samada kore loo dheelmiyey ee uu hogaaminta aadamaha oo dhamba soo qaatay ma suuraysan kartaa in shaqsigaas xaaskiisa kula tartamayey saxraha ee ay mar ka dheeraysay marna isagu ka dheereeyey uu yahay kii uu u yimi malaga buuruhu isagoo u hiilinaya maalinka daa'if lagu shiiday dadka maqaamka leh ee maamuusani way isduldhigaan saaxiib kuwa maqaamka hooseeya aam maamuuska weyn lahaynina way is weyneeyaan qof kasta oo kibra waxaa u sababa wax uu isku quursado oo uu isagu iska arkay saaxiib xakiim ibnu xisaan wax uu ka mid ahaa maamuuslaydii quraysheed waxaana uu wax ka baran jiray mucaad ibnu jabal isagoo haddana mucaad ka weynaa kontongu markaasaa lagu yidhi ma ilmahan yar ayaad wax ka baran kolkaas wuu ugu jawaabay dadka wax halaagayaba waa kibirka wallaahi dadka wax halaagay waa kibir saaxiib waxaa dhacdaa inta uu qof hanti badan helo inuu sidii qaaruun dadka socod dhoolotus iyo jees jees uu keydkiisii ku faanayo leh u dhex maro waxaa dhacdaa inuu qof shahaado helo inuu dadka u dhex maro sidii qof garanaya cilmigii ummadihii hore iyo aqoontan uguba waxaa dhacdaa inta qof xil loo igmado in uu dadka u dhex maro sidii in maamulka iyo talada adduunka oo dhanba loo dhiibay وحد على أنت أوقف براها بالشدة عن إن إنه دت كأول حمر سيدي إنه يهي نك خصدا دينية فرتي ساحب هذا النمضة أو كل سعداء وصبر نمو شهادة أو كبر كل ما يهي واجه النمو حلك أو كبر كل فاقن يهي واليد شو عن أو كبر كل سد يهي ويا سنان هل ساحب ينقف كبراني حتى هدي أو كسر هنك هناك تناسل ينقف إستولدجا حتى هدي أي دربيو ذن نوادين waan ku salaamay saaxiib xalay in badan ayaan taagnaa aniga oo ka fekaraya hadalkii imaam maalik uu ku yidri ardaygiisii qucnabi ee ahaa si kastoo ay wax agtaada dheel ugu noqdaanba ha ku dheeldheelin diintaada saaxiib diintaadu waa laftaadii cadkaagii iyo dhiiggaagii ee ha iska beerdarayn haddii ay dhacdana wax ka soo haraya oo macno kuu samaynaya ma jirayaan ugama jeedo dembiyada aynu ku dhacno oo dhammaanteenba waynu samaynaa macsiyooyin maaligna ugama aanu jeedin sidaas ee diintaasu waa caqiidadaada waa inaad ka dhowrto wax kasta oo duraya oo aad ka dhowrto shirki qarsoon oo aad dadka ammaantooda aad ku hananayso ama gabood fare aad u sacabtunto adiga oo maamuus adduunya kaga doonaya aakhiradaadana ku gadanaya waa inaad ka dhowrato inaad hadba cida xooggan la safato oo aad dabkii baxaya dab ku qabsato dhufayska xaqana aad ka baxdo saaxiib kuwani waa sifooyinka addoommaha ka baqa hadba ka jeedalka sita ee aan ka baqin xaqa iyo ka ku eedaamaya saaxiib macsiyooyinka xataa saxaabadii ayaa ku dhici jirtay nebiyada ayuumbaana macsuumnimada ceebka saliinnimada ah ee uu ilaahay ugu daeqay kaga badbaaday haddana saxaabadaas caqiidadoodu sida ay buuruhu dhulka ugu rakiban yihiin ayay qalbiyadooda ugu rakibanayd waayihii nebiga nabadgelyo naxriis korkiisa aatee waxaa jiray nin la odhan jiray cabdilaahi oo ahaa nin aan fariidnimo lagu xamanin oo dadka aad uga qoslin jiray marka uu nebiga nabadgelyo naxriis korkiisa aatee la kulmana wuu ka qoslin jiray ninkaasi waxa uu ku ibtilaysnaa kamriga nebiguna nabadgelyo naxriis korkiisa aatee xadkii ayuu ka jaray oo wuu jeedalay mar kale ayuu caway oo haddana sidii loo jeedalay mar saddexaadkii ayuu nin muslimiinta ka mid ahii yidhi nacdalyiheshayga badanaa dembiga lagu soo qabanayaa nebiga nabadgelyanaxariis korkiisa aatae ayaa ku yidhi hanacdalina wallaahi waxaaan ku ogahay inuu jecel yahay ilaahay iyo rasuulkiisaba maacis ilaahay haka raali noqdo ayaa isaguna sinaystay abuumuxaajin ayaa isagana la xidray dagaalkii khaadisiya markii la gelayay maadaama uu khamri cabay balse waxaasoo dhan ay ku kaceenba haddana caqiidadoodii way u dhowrsoonayd oo sinaba wax wasaqeeya uma aanay gaarin malihi macsiyooyinka dhib ma lahaa ee hala sahashado ee waxaan tilmaamayaa inaan macsiyooyin iyo dembiyo sina looga fakan karin maadaama uu xaalku sidaas yahay ayuu ilaahay u furay albaabada toobada oo aan marnaba la xiraynin ilaa ay qoraxdu galbeed ka soo baxayso waxaana sidoo kale tilmaamayaa in dembiga muslimku uu kibirjebiyo oo uu edbiyo mararka qaarna macsiyadu ay kibirjebiso oo ay ilaahay u dhawayso ayna ka wanaagsanaadaan daaco iyo wanaag uu sameeyey oo uu isku cajabiyo macsiyada uu galo muslimka ka qoomamaynaya isaga iyo rabbigii ayay u dhaxaysaa wixii addoonka iyo rabbigii ka dhexeeyana waa sahalo waxaya sirayaana ma aha in macsiyadu ay yar tahay ee waa in raxmada ilaaha ay weyn tahay balse caqiidooyinku haddii ay fasahaadaan camal kasta oo la sameeyaa si kastao u u badan yahayba ma hagaajiyo ee diintaada ha dhayeelsan oo dheel yaanay kaa noqonin nabaadiino saaxiib